baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyay xubnaha gudiga joogtada ah ee golaha wakiilada kuwaas oo isla maantaba baarlamaanka ka hor aqriyay taariikhdooda waxbarasho iyo khibradeed gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire ayaa saxaafadda uga warbixiyay xubnaha la ansixiyay maanta iyo sida ay shaqadoodu kala tahay waxaan weeyay ilaa iyo labadii bari uu dambeeyay wax socday doorashadii gudiyada baarlamaanka joogtada ah toban xubnood bay ka koobnaayeen toddoba xubnood gobolladii ay ka socdeen waa isu soo tanaasuleen iyagoo raalli isaga ah bay yimaadeen labada xubnood sidii saaka la socoteen subaxnimadii hore loo codeeyey xubnaha harsan oo labada ah xubin weli waa loo kala maqan yahay waa la isugu iman doonaa hal xubin oo guddiga joogtada ah hoos baa loo tartamay saaka oo gobolka bari ah laba xildhibaan baa sidaad ujeedeen u tartamay labadaa xildhibaanna doorashadoodii waxay ku dhammaatay natiijadeen hadda ku dhawaaqnay oo ahayd cabdiqaadir cabdisalaam sheekh maxamuud oo booska ku guulaystay 39 cod helay iyo maxamed axmed ibraahim oo 12 cod helay intaa wixii ka baxsan xildhibaanadu 14 xubnood xildhibaana gaaraya waa maqnaanshay ahaayeen xabadda nambar ka dhimana gudoomiyaha uma codaynin maadaama anigu haddii aan oday u ahay labada xildhibaanba hahay wax cod aan uma siin midna golaha baarlamaanka cusub ee Puntland ayaa hadda si toosa u gudagalay howlahooda shaqo waxaa la filayaa inay sidoo kale dhammaystiraan xeerar qabyo ahaa oo ay ka tageen baarlamaankii hore cabdixasan roble awowe warbaahinta qaranka magaalada garoowe